waxa lagaaga fadhiyaa garoonkii gobolka Hawd halkee ay lacagtiisa martay waa cunna qabateen gaar ah dagaal bay xukuumadda muuse kula jirtay gobolka aan ka soo jeeday deegaankayga xisbiga wadani ma aqbalayo hadii ilaahay taladan ugu guuleeyo qalaadkii muuse bixiyay oo bal qaaday in wadada baligbadii u dhaxaysa hargeysa u dhiso inta in la kuma kordhin hogeyaha dhalinyarta iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee wadani yuusuf nuux tandhase ayaa cambaareeyay ganaaxa xiriirka kubadda cagta Soomaaliland ay ku soo rogeen koox ka dhisan gobolka Hawd oo la yiraahdo Hilaac xogayaha ayaa ugu baaqay xiriirka ciyaaraha Soomaaliland inay si degdeg ah uga qaadaan ganaaxaasi kooxda Hilaac seen la wada socono maalin dhowaan tole xiriirka kubadda cagta Soomaaliland wuxuu soo saaray ganaax uu ganaaxay kooxda kubadda cagta Hilaac ee ka dhisan Belgubelle iyadoo lagu ganaaxay 5 milyan oo lacag ah iyo muddo 2 sano ah inay ciyaaraha ay ka maqnaato waxa nasiib darro ah gobolka Hawd kooxaha ka dhisan wax allaali wax mushahara oo ay qaataan ma jirto waxaanay xaq u lahaayeen sida kooxda booliska sida kooxda gaashaan sida kooxda maaliyadda sida kooxda ganacsiga in ciyaartoyga gobolka Hawd ka ciyaara degmadiisa Balgubale ay mushahar qaataan laakiin wax allaali waxay qaataan ma jirto macdala in la ganaaxana waaba sharci darro waxaan leenahay xiriir kubadda cagta Soomaaliya xiriirka waxaan leenahay si degdeg ah uga noqdo ganaaxa aad ganaaxreen gobolka Hawd ciyaartoy ka dhisan degmadiisa Balgubale waana sharci darro gobolkan Balgubale Hawd degmadiisa Balgubale markii horeba cunna qabateen gaar ah ayuu Muuse bixi saaray haday dhaqtarka noqoto haday wadooyinka noqoto haday riigaga noqoto saddex sanadood waa degmada kaliya ee braagaha ay ka caban dadkiisu maatan wuxuu ugu daray in ciyaartoygii la ganaaxo waa sharci darro garoonkii kubadda cagta ee lagu talagalay in laga dhiso gobolka Hawd lacagtiisa halka ay martay ayay doonayaan in loo sheego shacabka weynaha gobolka Hawd degan isuduwaha ciyaaraha gobolka Mustafa Yuusuf Dhagacade Mustafa Yuusuf Shaas waxaan leeyahay ciyaartoy aad ganaaxdo kaagama fadhiyaan gobolka Hawd waxa lagaaga fadhiyaa garoonkii gobolka Hawd halkee ayay lacagtiisa martay isuduwihii waxa tahay gobolka wasiirkii gobolka ayaa tahay halkee ayay ku dambeeyeen lacagtii 380 kun dollar aha ee ku baxayay gobolka Hawd midda kale sheegaya waxa weeye 12 isuduwe 18 isuduwe ayaa ku qoran gobolka Hawd isuduwe kaliyata oo xafiis ku leh gobolka Hawd ma jiro waa cunna qabateen gaar ah dagaal bay xukuumadda muuse kula jirtay gobolka aan ka soo jeeday deegaankayga xisbiga wadani ma aqbalayo hadii ilaahay taladan ugu guuleeyo in isuduwe kaliyati uu hargeysa u soo hurdo tago ama aanu tagin gobolka Hawd aanu xafiis ku lahayn isuduwe walba isuduwe ciyaaraha gobolka waxaan leenahay xafiis ka furo gobolka Hawd isuduwaashka la waxa leenahay xafiiska ka furta oo shaqala qaata oo gobolka iyo deegaanka wax ku soo kordhiya idinkaa idin weydiiyey isuduwaha caafimaadka isuduwaha ciyaaraha isuduwaha biyaha isuduwaha beeraha isuduwaha cirka iyo dhulka waxaasoo dhan nin xafiis ku leh maanta gobolka Hawd ma jiro hargeysan mushaar ku qaataa waa gobolkana waxa lagula jiraa dagaal weyn si la wada socotaan Muuse Biixi iyo xukuumadiisu gobolkan iyada baabisay ciyaarahana iyada maanta ka mas'uula waxa ku dhacaya hadii ay noqoto wadadii waad ogtiin balaqaadkii Muuse Biixi oo balan qaaday in wadada Balgubale u dhaxaysa hargeysa u dhiso intaa in la kuma kordhin siiraaya ugu dambeysa xilligiisa waxa leeyahay shacabka weynaha gobolka Hawd ku dhaqan waxaad ogaataan maanta wax walba idinku socda idinka isku geystay ma ku muusa lahaa cid ugu laba tartami karto gobolka Hawd cunna qabatay tan maanta idinka aad saaray waxaydan dhiginaa maanta idinkumay dhicin shalay idinka durbaanka u tumayay maantana waxaa la marayaa riigagiina idinka garaaxo caafimaadkii idinka garaaxo wadooyinkii idinka garaaxo ciyaartoygiina la garaaxo garoomadiini aan la dhisin bangiyadiina ay deerar noqdeen garoonkiina kubadda cagta uu deer noqday waxaan leeyahay reer Hawdow anigu maanta mas'uul xisbiga wadanka ka tirsan baan waxaad xaq u leedihiin insha allah markuu madaxweyne noqdo cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi wallahi waan idinka soo qaadaya laakiin waxaydan xaq u lahayn idinka soo qaadi maayo maanta laakiin wixii ku dhacay idinka isku geystay xisbiga wadani aqbali maayo ganaaxa la saaray ciyaartoyga xulka gobolka Hawd
وانا ان لا قادا سي دغدغه عيارتو غي شعب ولاه قبل كهود وحلو شيغيا وحا لا غلاها ترتك يا قبتين وتليد كو غلاحي ما وزاره دان يرد عيارها قبطي ما يقبن ما حليل كوكبه دعكته سومالان با قبطي مو قبن تلسون با قبطي وأشرع الضرر ترت أنا حرير كوكب دعكت سمالة أنا قبنا أني وسارة ده اللي يرضي عياره أنا قبنا إلا يدكو جناحه جناح حسنة وأشرع الضرر أنا بريت ولا إيمان يا جبركة ترت أنا عدي جيا عدي الجناح سايته واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سيح ما عزكش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كشوفان كرتا شنبات كشوفان كرتا شنيه توم بات كشوفان كرتا لبات هم بات كشوفان كرتا